خسارة حقنا ويسكوجو جرا دمشي دعوة يا وحى وكذا شيء دجال قاتي كدوات تدوس عضوض حريرة أو كذا عي قبل كجل جدود برتما سوماليا دجال كان عود حيا لب ملشي بلد أو كسو كل جيدا دجموين كعبد واقعي حرا عليه أيالا شيء إنه سجارة وكذا عي دجان لقوم عابو جبسي له أو كتر سن وقوي قبل كجل جدود برتما سوماليا wararku waxay sheegayaan in dagaalkii dhacay shalay gelinkii dambe uu sababay khasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac waxaana tirada dhimashadu ay kor u dhaaftay 10 ruux halka dhaawacu isna kor u dhaafay 300 qof dhinacyadu waxay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan oo waxay heleen gurmadyo kala duwan taas oo sii adkaysay xaaladda dagaal ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya inkasto maamulka galmudug uu ku guuldareystay in la joojiyo dagaal beelayada ku soo laabtay wqooyiga gobolka Galgaduud haddana dagaalkii shalay dhacay ee soo gaaray gabadhici shalay waxa uu ahaa mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ee muddooyinkan ka dhaca wqooyiga gobolka Galgaduud waxaana la sheegay in dhinacyadu ay heleen gurmadyo xoogan mas'uuliyiinta maamulada digmooyinka lagu dagaalamayo ayaa waxay ka gaabsadeen ka hadalka dhacdooyinkaasi waxayna sheegeen in ay hadda xalka ugu dambeeya ka sugayaan maamulka galmudug ee fadhigiisu yahay dhuusamareeb kaasoo ku guuldareystay joojinta dagaal beeleedyadaasi wararku waxay sheegayaan in deegaanadii lagu dagaalamay ay hadda tahay xaaladu mid degan inkastoo dhinacyadu ay wali hub urursi wadaan oo ay meedadkii kala aasanayaan haddana mar walba waxaa laga cabsii qabaa dagaal halkiisa ka dhaca kaasoo mar kale sababi kara dhimasho iyo dhaawac intaba ugaas wali oo kamid ah hoggaanka dhaqanka gobolka Galgaduud ayaa telefishinka Shabeelle waxa uu waramay wixii shalay ka dhacay gobolka Galgaduud khasaaraha uu geystay dagaalkaasi iyo xaaladu saaka sida ay tahay dagaalka ayaan dhawaadba uu dhaxay laba beelood oo kala ah Mareexaan iyo Tiro u dhaxay ayaan dhawaadba niman odayaal ah in odayo meesha dirad ka soo jeeda lagu dilay meesha waxaana dilay milishii ka soo jeeda galada Cabdi Waab ka baxdayna waa ay soo tageen milishii ka soo jeeda hubsan in Mareexaan ay farabal adiga ku dileen sidaas ayuu dagaalku ahaa waana dagaaladii ahliga ahay oo dadka Soomaaliyeed horey loogu naafiyay marka hadda dhimashadu waxa sidaan maqalnay horta waxba joojin baan ugu baaqaynaa marka hore marka labaadna waxaan leeyahay halkaa lagu baxo odayaasha dhaqanka culimadiinka iyo dadka waxgarabka iyo maamulka galmudug halkaa dadka ku baaba'aya ku baxaan abadana ha joojiya sideed baa hadda dhimataan la yidhi sideed ayaa dhimatay dhaawacuna intaa uu ka badan yahay labada xoraalay cabdi waaqaana dhaawaca la kala geynayaaba la yidhi hadda ayaa la sidaan warka kuleynaa la kala geynaya laba oday baa qolaba qole oday ka dishay abdareel lagu dilay aaraam baa lagu dilay qabaayla lagu dilay waa wixii jaaliga ay laba soo gudbay kanunaas iyo daba jooga marka ayadoontii waxa la rabaa tiirarka wax lagu joogto in xabid waaqna shan laga mudo xeraalana shan laga mudo meel walbana sidaa lagu joogto qofki qof dila mareexaana inuu soo qabto diruno soo qabato xeraalay xabid waaq si kale kuma wada deganaan karaan si kale kuma walaalaba karaan kuwana xabid waaqa laga soo hubaynaya oo hubka laga siinaya kuwana xeraala hubka laga siinaya oo laga hubaynaya saasaana la isugu dirayaa shaydaanna meel walbu joogaa waa dhibaato waa runtii nafla-aan waa diin la-aan waa dal-la-aan waa darisaan iyo dal-la-aan waxaan leeyahay dhulka aanan rabin waxay tahay waa naqan xabadna waxay tahay waa naqan afartan sano muddo ku dhawaa xabadu gaydaridka qushleed qabeel qabeel meel ka qusteena ma jiro si kastaba ha ahaatee ma ahan markii ugu horreysay oo dagaal beeleed noocan oo kale ah uu ka dhacay wqooyiga gobolka Galgaduud waxaana dagaaladu intooda badan ay ka dhacaan inta u dhaxaysa degmooyinka Caabud Waaq iyo Xiraale Caabud Waaq iyo Balanbale dhuusamareeb deegaanada hoos yimaada iyo meelo kale oo ka tirsan gobolka Mudug ee maamul goboleedka Galmudug taasoo keentay in maamulka Galmudug tiro dhowr jeer lagu canaanto in ay xal u keeni waayeen xabada mar walba ka dhacda gobolka Galgaduud خضر عبد الرحيم إبراهيم شبل تي في مقدشو انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر أه أو حواري سوية هي 14 ميجا بايت بير سكن أين لا سعدان رسيفر أي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كهذا البلاجة